ولا الله عنوان كيدورتين وشاب نشأ في عبادة الله وقطع من حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. حديث النبي يقول عليه الصلاة والسلام: 7 يظلهم الله تعالى في ظله يوم لا ظل إلا ظله: إمام عدل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل قلبه متعلق في المساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. متفق عليه. حديث النبي عليه الصلاة والسلام وتلمامية تضبقف ومالنت قيامها بدبادية ربط قيامها كبدبادية. مالنت قيامه ومالن دير سيدا نصوص القرآن كي تلماميسو 50,000 سنة أيام ميلة تاقنانية كنت نكون أصلا ضدك الله حسابنا أيو ومالن دبضا ومالن دتك هوري يدتك دمب خلقك آدم لا يكوضا بيلي سوى كين أيو سيل يجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. سيل لوغا أبال مريو كوي حمها السميين وحي قلبدين كوي وناق سميين اللوغو أبال مريو وناق. ومالين إلهي إن فرين نؤدي يرقرونه: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومالين إلهي كنت الماميو جلجلا كيدو إنو أدقيهي. إذن مالين تاس ومالين دالي يردو قبودو. إلهي بقرآن كوحكولي: فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. حيدي يلي با إلهي لي هذا كعب سويدان يعني هذا كقالودان مالين عرورته أي عفرالا نقطه حول كي يدبت تاغن. ومالون النبي عليه الصلاة والسلام كنت المامي حديث صحيح مسلم كويا الله إن عد عيد اللسور دوين دونه إلى أي قدر ميل أدو دو أيمن دونته دبتنا عدد اللسور دوين دونه كمقدار ميل. وحاو النبي كنت المامي يددكو انت يديدان أي يديد كود دولك قالي دونه dadka qaar baa dhididkoodu canqawyada u joogsanaya daad kugu noqonaya qaar buu lawiyada soo gaadhaya qaar buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu garabkiisa gaadhi doono qaar baa lagu tilmaamay inuu guntigiisa gaadhi doono. idan qaarna wuu hafin doonaa baa la yidhi. waa maalinta kulaylku uu keensanaya waxaa soo dhidida waxaana diididaysaa calaa qadri dambik sidaad u dambaabtay hadba inta ay leeg tahay. xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale saxiixayn ku yaalla wuxuu tilmaamayaa dhididkaagu inuu 70 baac 70 diraac dhudhun inuu dhulka hooska u geli doono qaarkoodna dadka inuu ilaa dhagaha gaadhi doono. إذن مالنتا سيدا وهولك يدي باطادة إيا مشاكل كبضان له دادكو حرادين دونا من ملجأ مال لغو قبضه حبين آدم كو رادعين دونا وروح الله هرسدا مجران هرنا مالنتا وحاجرا للي عرش الرحمن فقط. دبتنا النبي عليه الصلاة والسلام وحلي مالنتا دادكو كديتكو كسوغن يهي dadka maanta harsan doona waxa kamida buu nabigu yiri 7 dadka maanta
dhibta intaa le ka bixi doona iyagu hoos qabow fadhiyi doona ee cadceeddaa soo dhowaatay ee dadku dhididku halkaa marayo iyaga ilaahay ka badbaadinayo 7 qof baa ka mida buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam 7dan waxaa ka mid ah imaam cadaalad sameeyey imaamku waa maamul ummad ninkii maamulayay ee ummaddaasi cadaalad kula dhaqmay ummad ciidu cadaalad samaysay waa camal aad u weyn waxaa kaloo ka mid oo ninkaa la daba dhigo oo nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray amase ku kobcay ama ku koray ilaahay cibaadadiisa waxaa kaloo nabigu raaciyey dad asxaabu mawaaqif ah nin qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay oo markuu jamaca hore soo tukadaba wuxuu ka warwarayaa jamacii dambe goormuu bilaabmaya wuxuu kaloo nabigu tilmaamay 2 ilaahay dartiisu jecel oo diin iyo mabaadi'i walaalaysay isuna keentay kuna kala taga waxa uu nabigu kaloo tilmaamay qof mowqif leh oo gabadh wixii loogu xilan jiray oo dhan lihi magac iyo maamuus iyo quruxba lihi intay u yeedhay diiday oo yidhi ilaahay baan ka cabsanaya wuxuu kaloo nabigu tilmaamay qof keligii ilaahay intuu isu taagay ilmeeyey cabsi daraaddeed waxaa kaloo nabigu tilmaamay mid waxay midigtiisu bixiso bidixdiisu aanay ka warqabin waxa midigtiisu bixiso bidixdiisu aanay ka warqabin haddaba inagu xadiidkan hal qodob baa cinwaanka inoogu jira shaabun nasha'a fii cibaadati illah dhallinyaro ku kortay ilaahay cibaadadiisa riwaayo kale oo saciid ibnu mansuur uu sunankiisa ku soo saaray alxaafid ibnu xajarna uu ku leeyahay isnaadkiisu waa xasan ayaa salmaan alfarisi wuxuu soo aroorinayaa inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam warajulun afnaa shabaabahu wanashaatahu fii cibaadati illah nin dhallinyaro ah oo ku bixiyo ku mariyey dhallinyaronimadiisii iyo firfircoonidiisii ilaahay cibaadadiisa ayuha alxiba horta dhallinyaronimadu waa nicma nimco inay tahay waxaad ku garanaysaa waxaa la yidhi ahlu jannuhu da'da loo doortay waa inay dhallinyaro noqdaan jannada marka la galo da'da jannada lagu joogaya waa da' dhallinyaronimo ina lakum an tashubbuu falaa tahramuu abada buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu odhanayaa kuwaasi dhallinyara ahaanaysaana weligiin gaboobi maysaan carruurnimaduna waa ciil laga koro waayeelnimada dambena waa cajsi iyo daal iyo dhib badan tahay inta dhexe ee dhallinyaronimada lagu tilmaamo intay ku dhammaataa dhallinyaradu waa iska mas'ala khilaafiya laakiin horta waxaa la hubaa 22 ilaa 30 inuu nin dhallinyaro ah yahay da'daas oo ah da'da ahlu jannaah waa da' xoog badan waa da' marka uu fakaraya ra'yigiisa caadiga geeridu ay la fogtay ninka weyne hadduu in yar yara xanuunsado wuxuu is yidhaahdaa wartalow matii ay kaaga dhammaanaysayba laakiin ninka dhallinyarada ahi wuxuu iska rumaysay inuu berri ka kacayo ninka da'da ahi dhakhtarka markuu tago ballanku ma dhammaado 3 bilood dambe ilaa lama bogsadabay mar haddaad daayaha qaar gaadho soo noqodaasuma iskaga jiraysa ninka dhallinyaradii laakiin wuxuu rumaysan yahay hadduu 2 goor ku noqdo kara dhakhtarba maaha waayo wuxuu rajaynayaa markiiba inuu isagu fidh yidhaahdo oo boodo marka waa nin amalku nolosha ka qabaa dheer yahay dhallinyaradu waa nimay geeridu la durugsan tahay ninka dhallinyarada ahi waa nin muqhriyaadku waxyaabaha bini aadamka lumiya ay ku xeeran yihiin siiba casriga kan ninka dhallinyaradii inta badan waa nin jidh ahaan caafimaad qaba nin iyo gabadhkuu doonaba ha noqdo waa qof jidh ahaan caafimaad qaba waa qof waxyaabaha keenaya lahwigu ay agtiisa ku badan yihiin
ninka dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada waa qof aan tajribo lahayn. qofku markuu da gaadho experience wax badan buu kordhiyaa, wax badan buu ka gaabsadaa khibradu haya daraadeed. laakiin ninka dhalinyaradii wax kasta waad ka boodi kartaa iyo waad saxi kartaa buu isleeyahay. experience kaasi ma leh uu naftiisa ama hawadiisa ku controli karo. haddaba maadaama uu rumaysay inay waqti badan baa hadhay, kollayba xagga dambe markaad waayeelowdaabaad ka toobad keeni. afkaartaasi dhalinyarada waa ku badanta. haddaba ninka isagoo da'daana jooga cibaadadana laazima, da'dii dhib oo dhammi dhici lahayd ninka jooga, laakiin intuu nafta xakameeyo ku xakameeya ilaahay sharcigiisa, gabadha nafta xakamaysa ku xakamaysa ilaahay sharcigiisa, ee ka xoog bata shahwaadkiisa iyo naftu waxay doonayso, ee nafta ku cidhiidhiyo ku qasba ilaahay cibaadadiisa inay ku sugnaato. ninkaasi wuxuu ka mid yahay ama gabadhaasi waxay ka mid tahay dadka uu nebi maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam maalinta la kadeedan yahay inaanay iyagu kadeedkaasi ku jirin, inay iyagu carshu raxmaan harsanayaan. sidaa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo imaamu tabraani iyo axmed ba ay soo saareen, sheekh alalbaanina uu leeyahay sanadkiisu waa jayid, wuxuu tilmaamayaa ina rabbaka layacjabu lishaabi laa sabwata lah. rabbi wuxuu la cajabaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ninka dhallinyarada ah ee aan weecadka lahayn, ninka dhallinyarada ee quman. sabwa waa ismu mara mayaynu idhahnaa ama ficlu mara min mayl ila alhawa, sabwad weeyaan. haddana wahiya almara minhu, ninka aan marnaba weecan rabbi waa la cajabaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. yacnii ilaahay agtiisa waa qof qiimo ku leh. ilaahay agtii marka la joogo ninka dhallinyarada aan weecweecadka aqoon, qofkaa dhallinyarada ee sugnaaday ilaahay agtiisa waa qof qiimo iyo miisaan gaara ku leh. ayuha alaxiba, sidaa ogeed baa axaadiis badan aa maqlayseen in badan oo lagaga warramayo aakhiro su'aalaha gaarkee la isweydiinayo waxaa ka mid ah dhallinyaranimadii waxaad ku bixisay, wa can shabaabihi fiima afnaah. iyadoo cimrigoo dhan lagu weydiiyey ayaa si gaara lagu weydiinaya dhallinyaranimo. ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa dad uu ammaanayo ayaa la yidhi waa dad dhallinyaro ah, ammaan daraaddeed. oo waa kuwe waa dhallintii qusuurta kuhuufta ka dooratay. guryaha boqortooyada ayay ka baxeen oo waxay doortaan inay god ku noolaadaan liajli inay ilaahaytiisa ilaaliyaan, inay cibaadadoodu saxnaato. waa suuradda aynu maalin kasta oo jimco akhrino. waxaa la rabaa in layna xasuusiyo dadka kan iyo ficladoodii. walidaalika baa layna yidhi jimco kasta waxaa sunno ah inaad akhrido suurat lkahf. suurat lkahf 4 qiso cajiiba bay ka warramaysaa. 4tuba ay u baahan yihiin xusuus joogta ah. 4ta qiso ay markaa ka warramaysa waxaa ka mid ah qiso fitnatu dunya oo dhallinyaro ay dhan iska dhigtay. inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa baa ilaahay yidhi. waa dhallin rabbigood rumeeyey ananaanu hanuun u kordhinay baa ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku boorinayaa dhallinyaronimadu fursad laga haniimaysta inay tahay, fursad u baahan haniima. laakiin maca alasaf dhallinyartu inta badan fursadaasi cayaar iyo boodbood iyo daawasho iyo wax kale ku lumiyaan. nebi moxamedna wuxuu leeyahy war wakhtigaasi calayhi salaatu wasalaam waa wakhti haniimaysi u baahan. saa daraaddeed buu nebigu yidhi 5 ka haniimayso inta aan 5 kuu iman. war dhallinyaronimada ka haniimayso, ka faa'iidaysa buu nebigu leeyahy inta aan gabogu kuu iman. markaad weynaato caqligaagu si fiican buu u fakerayaa. tajribadii experience-ku wax badan bay kuu sheegayaan,
laakiin tamartu wax yar bay fulin karaysaa tamartu wax yar ayay fulin karaysaa waxa ballaadhan maskaxdu arki karayso ama ninka dhalinyarada ahi wuxuu doonu fulin karaa saadaradeed uu nabigu leeyahay war intaad dhalinta tahay ka faa'iidee intaanad gaboobin intaad caafimaad qabto ka faa'iidee intaanad bukoonin ninka dhalinyaradii musli oo caafimaad qaba war waqtiga caafimaad ka faa'iideysa buu nabigu leeyahay intaanad xanuunsanin waqtiga qaninimada غنيغو ما هو قرا مالك طبعا مالك هو كمد لكن عافماتك كمده قناعتك والغني نمدا كفايديسين تانت فقرين وحو البواين فراغدا نينكا دليردا خديدكيسو يري marka aad weynaato xidhiidhka bini'aadamka kugu sii badanaya mas'uuliyadka kugu sii badanaya aabbaad noqon awowbaad noqon adeeraad noqon reer baad uba weynaan tolbaad yeelan doonta adiga kugu soo hirta nolosha waa lagu yeelanaya markaad subaxii soo toosto intaad gurigaaga ka kicin 10 problem oo aan ahayn kuwii adigu aad xalay qorshaysatay inaad qabato ayaa albaabka ku taagan laakiin ninka dhalinyarada ahi waqtigiisa isaga iska leh cid lama laha وسيدو يسقو بلان غريستو no one bother غرينيا عد كلو كاسو دخغليسا ما جرتو سيدا اوغيد بو نبي وحلي عليه الصلاه والسلام ورفراقدا كفايديسو انت عانت مشغول نولش كفايديسو بو نبي ولي انت عانت غيريونين حديث امام الحاكم با ورينيا يا بياقي شيخ الألباني صحيح بقول الماميه haddaan dhalinyaranimada intaa ka tilmaamay waxa aan tilmaamaynaa haddaba qaybta aynu socono ah shaabun nashaa fi cibaadatillah nin dhalinyaro ah oo ku barbaaray ama se ku koray ama se ku kacaamay ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa cibaadadaynu ka rabnaa dhalinyaradu waa maxay masaajidka fadhfadhiyaba waxaynu rabnaa dhalinyaradu intay masaajidda gasho inaanay ka soo bixin maya qofka Soomaaliga inta badan culture-ku wuxuu ina baray mafaahiimta cibaadada aynu haysanaa inay inta badan ku eg tahay salaada iyo quraan akhriska iyo wardiga waa kamid waa cibaadada kuwa waaweyn bay ku jiraan laakiin qasaran intaasaynu ku soo koobnay kamaha ilaahay quraanka wuxuu ku leeyahay qul inna salati wa nusuki ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين نبي محمد با إلهي وحكولي عليه الصلاة والسلام وحط الأهضاء أنا الصلاة ضيب وعبادة محضة نص قيب قورعة أما عبادات كورنبا نرى الشيدة محياي نرى الشيدة دمانتي قيري ديده waxaan u dhimanayay waxaan nafta u bixinayaba dhammaantood ilaahay baa iska leh macnaheedu waa maxay qofka muslimkii nolosha oo dhan cibaado ka dhigi kara hadduu xagga alle ula qastiyo hadduu wixii inxiraafa wixii qallooc iyo dembiya ka ilaaliyo inta kalena uu niyasan kula yimaado waa cibaada نرشيدي وحوردن عدنا لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين وأنا أول المسلمين عدنا إله لو ذات مايو معناه دمحوي أن حديثك كلا روايات كلا قد يسمكوا صار وريقار صحيحين كويالين بل رواية مسلمة متلمامنا أبي ذربة وحيري نبي عليه الصلاة والسلام صحابة استقار كمدا ويلي waliba waxa la yiraahdaa kuwii aan waxba haysan bay haayeen dabeetana waxay yiraahdeen dhahaba ahlu ad-duthur bil ujur ilaahi rasuulkiisa oo ajarkiiba waxa la tagay kuwii xoolaha lahaa oo say ula tageen way sheegteen waxay yiraahdeen way tukadaan sidaan u tukanno way soomaan sidaan u soonno deed lacagna way haystaan oo wixii khayr iyo sadaqo oo dhan bay ku bixinayaan lacagtooda dheeraadka anana agtayda lacagtii ma taalo marka waxay leeyihiin nimankana ajarkii iyaga badsaday xal hal keeno
nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi oo idinku waxaa sadaqadaysataan miyadan haysanin wuxuu barayaa nabigu sadaqadu inaanay maal qura ahayn saa daraaddeed wuxuu yidhi idinku waxaa sadaqadaysataan miyadan haysanin wuxuu nabigu ku yidhi war hadda subxaan allah kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo allahu akbar kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo alxamdu lilah kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo kuwaasi waa dhan oo ninka xoolaha le intuu xoolaha ka shaqaynaya xisaabinaya mashquulsan yahay adigoo iska wardiyi kartaa ma intaad meel fadhiisata abad wardiyaysa may adoo shaqadaada haysta adoo beertaada qodayaad subxaan allah iyo alxamdu lilah adaba wadaysa adoo gaadhigaaga wataad subxaan allah iyo alxamdu lilah ada odhanaysaa laakiin inagaa mafhuumka inugu soo koobmay baa wuxuu yihi subxaan allah adiyo waxaa la xasuustaa marka la tukado dadkoo dhami subxaan allah subxaan allah subxaan allah wada odhan waqtigaasaynu xasuusanaa subxaan allahda waxaynu xasuusanaa markaad tidhaahdo wardi war bal tusbixii mee laakiin waxay ahayd qofka muslimka ahi noloshiisa war carabkaagu ilaahay dikrigiisa yuu ka engegin buu nabigu yidhi carabkaagu ilaahay xuskiisa yuu ka engegin haddaad gaadhi waddo haddaad shaqaynayso haddaad ordayso haddaad lugaynayso waad iska wardiyi kartaa wardigaasi wayse uma baahna oo waqti uma baahna oo tahaaro gaara uma baahna oo waxba kaagama baahna waa cibaada uu qofku mar kasta samayn karo isagoo shaqadiisa wata haddana wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam dadku aa wanaagga u sheegtaana waa sadaqo qofka dadka tala fiican u sheegaya cilmi u sheegaya ra'yi lagu guulaysta u sheegaya meel wanaagsan u hagaya macruufku lama soo koobin macruuf waa wax allaaliya wixii sama ah wixii adduuniya aakhira miduu wax ka tara qofka intaa dadka u sheega hadday tala tahay hadday cilmi tahay mid adduuniya mid aakhira kuu doonayaba ha noqdo haddaad dadka u sheegto waa sadaqaa la yidhi waxaa la mid a haddaad dadka xumaha uga digto mid aakhiriya mid adduunyaba wixii dadka mahlaka iyo dhib ku haya haddaad uga digto nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo waday ayuu wuxuu soo gaadhsiiyey war hadda haweentaada haddaad u galmootana waa sadaqa buu nabigu yidhi bal u fiirso yani nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha bini aadamku uu privateka u haystay uu isleeyay malaa dee cid kale kugulama lahaa xataa taasi inay cibaado noqon karta wiilka iyo gabadha isqaba ama labada qof ee xalaasha isu ahay sariirtay wada tagaan sadaqay noqonaysaa haddii niyada san iyo sharcigu wuxuu jideeyay ay tahay waa cibaada saxaabadii foqorada ahayd ee dee awal lacagta ka ashtakoonaysay way yaabeenoo waxay idhaahdeen ooma nin baa intuu reerkiisa u tago haddana ajar loogu darayaa bay idhaahdeen yani intuu shahwadiisa iska guto ayuu haddana ajar helayaa wuxuu nabigu ku yidhi oo hadduu xaaraan sameeyo muxuu heli lahaa miyaanu dembi heleen yacni wax kastoo aad dembi ku heli lahayd cagsigeedoo khayra haddaad la timaado ajar baad ku helaysaa weeyaan taa macnaheedu waxa weeyaan uu nabigu inoo tilmaamaya marka la leeyahay shaabun nasha'a fii cibaadati illaah macnaheedu waxa weeyaan waa qof dhallinyaro ah oo inxiraafaadka iska ilaaliyay waxa kale wanaaga uu samaynayana ilaahay ula qastiyey xogsigaad arsaaq xalaala xoogsanaysaa ajar baad ku heli kartaa haddaad niyasan la timaado xadiis kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam imaamu tabraaniya uu soo saaray iyo kayrkiiba sheekh alalbaanina uu saxiix ku tilmaamayo saxiix ligayri kacb ibnu cujra saxaabiga la yidhahdaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin soo maray markaasay saxaabadii arkeen min jaladihi wa nashaatihi bay ka yaabeen nin muruqya goostay oo xooggan oo caafimaad qaba nin digdigtu ay ka muuqataa meesha soo maray dabeetana waxay yidhaahdeen yaa rasuula allahi low kaana hada fii sabiili illah ilaahay rasuulkiisiiyow waxaasoo xoog iyo raganimo ahi fiicnaan lahayd hadday ilaahay jidkiisa ku bixiyo saxaabadani waxay ka fikerayaan ninkani wuxuu xoog iyo muruqya haysto hadduu ku jihaatami lahaa nin raga inuu noqon lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu u saxay fii sabiili illaahigu wuxuu yihi ma uun goob dagaal in la tagaabaa fii sabiili illaahi ah
nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam in kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran fahuwa fii sabiili illah hadduu u soo baxay buu nebigu yidhi carruur yaryaroo uu dhalay inuu dee arsaaqdoodii raadceeyo hadduu u soo baxay ilaahay jidkiisii buu ku jiraa buu nebigu yidhi u fiirsa hadda carruurtuu dhalay hadduu u soo xoogsi tegay buu nebigu leeyahy xoogsi xaraanow rabo kuwa inuu cifadooda iyo wanaaggooda ka shaqeeyo fahuwa fii sabiili illahi buu nebigu yidhi wain kaana kharaja yascaa calaa abawayni shaykhayni kabiirayni fahuwa fii sabiili illah hadduu u soo xoogsi tegay buu nebigu leeyahy laba waalid oo gebgaboobay inuu dar yeelana ilaahay jidkiisii buu ku sugan yahay wain kaana kharaj yascaa calaa nafsihi yacifuha fahuwa fii sabiili illah war hadduu soo baxay buu nebigu yidhi cidna korin maayo tiisuu korinayaa naftiisa inuu ka ilaaliyo xumaha oo uu khayrka ku sugo oo cibaadaysto oo uu taa xoogsigeeda uu u soo kacay fahuwa fii sabiili illahi buu nebigu yidhi ilaahay jidkiisuu ku sugan yahay wain kaana kharaja yascaa riyaa'an wamufaakharatan fahuwa fii sabiili shaytaan hadduu u soo baxay dhoolatus buu nebigu leeyahy iyo faanfaan dhallinyaradu marmarba intay garan yaroo gacmo gaaban markuu jidhka dhisto cabbaar garan yaroo gacmo gaaban xidha iyo surwaal yaroo ku dheggan ayuu meelahaa marmaraa isagoo muujinaya sida uu fidka u yahay ama u murqiyo goostay nebigu markaa wuxuu yidhi hadduu wuxuu u soo baxay ay tahay faanfaan iyo ismuujin markaana sabiilu shaytaan buu ku jiraa buu nebigu yidhi jidka shaytaanku wadaa idan meesha xadiidkani muxuu tilmaamayaa waxa uu tilmaamayaa qofku wax kasta oo sharcigu baneeyey oo xalaala hadduu qabanayo niyo saalixa isagoo wata inuu ajar helayo idan markaynu leenahay ninka dhallinyarada cibaadada ku koray ma aha macnaheedu nin dhallinyaro masaajidka fadhiyo aan ka soo bixin oo nolosha kale ka hadhay hadhowna soshiyaalka wax soo weydiista kaa kama warramayno waxaan ka warramaynaa nin dhallinyaro ah oo xoogsada oo tukada oo waxbarta oo waalidkii u khidmeeya oo nolosha wuxuu qaban karoo dhan qabta oo dadka hanuuniya oo khayrka horseeda oo ka shaqeeya wixii wanaaga oo aan xumaha u weecanino markaynu idhaahno fii cibaadati illaahi buu qofkani ku koray waxaan leenahay waa qof nolosha adduun effective ku ah waxqabad ku leh activity leh laakiin activitygiisiyo wuxuu qabanaya ay tahay wax sharciga waafaqsan waa qof xumaha ka guuray oo samaha dhankiisa u guuray haddaba ninka dhallinyarada ah ee ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashaas uu ban waafajiyo ee jeclaysiiyo ee rabbi necbaysiiyo xumaha iyo faasiqnimada oo loogu gargaaro inuu waxaa wanaagsan sameeyo sababtoo ama ahaata aabbihiiyo hooyadiiyo si fiican u rabeeyey ama ha noqoto saaxiibbo wanaagsan oo uu leeyahy waayo saaxiibbadu hadday wanaagsan yihiin dhanka wanaagay kuu kaxaynayaan sabab kastaba ha noqotee oo ka dhowrsanaaday wax badan oo dhallinyarada lumiyo lahwi iyo lacib iyo boodbood iyo wakhtigoo lagu cayaaro ah ama salaadii iyo waajibaadkii oo la dayaco ah ama xaaraanta iyo maladaadka iyo shahwaatu nafsiga oo la gala ah qof kasta oo waxaa ka dhowrsanaaday wuxuu ku jiraya fahuwa fii sabiili illah waa kuwa ilaahay qur-aanka ku ammaanay leeyahay innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda waa dhallin rabbigood rumeeyey annana hanuun aanuu kordhinay baa ilaahay leeyahay dhallintani wuxuunbay go'aansadeen inxiraafka iyo gaalnimada inay ka tagaan dabeetana ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wihiiliyey haddaba markaynu idhaahno qofka fii sabiili illaahiga ninka dhallinyarada ee ku jira ninka dhallinyarada ee muslimka ee askariga ee dalka iyo dadka iyo ummadda difaacaya ee ilaahay dartii u difaacaya fahuwa fii sabiili illah ninka dhallinyarada ee taajirka ee baaca mushtarka ee xalaal xoogsanaya xaaraan ka durkaya
fahuwa fii sabiili illah. ninka dhallinyarada ee beeralayda ee beertiisa qodanaya ee xalaal risqa raadinaya fahuwa fii sabiili illah. ninka dhallinyarada ee dhakhtare ummadda daweynaya wax taraya ee ilaahay dartii u samaynaya fahuwa fii sabiili illah. ninka dhallinyarada ee muhandiska ee camaa'irta dadku ku noolaanaya iyo nolosha wixii fududeydin lahaa dhisaya dhisma ka shaqaynaya fahuwa fii sabiili illah. ninka dhallinyarada ee dadku wixii ay u baahnaayeen masaanic iyo factorieska warshada uga shaqaynaya fahuwa fii sabiili illah. waxaan leenahay qof kasta oo xooggiisa iyo carabkiisa iyo qalbigiisa khayr ku wada, waayo acmaasha aynu qabanaa waa intaa mid uun. imaa inay tahay camal qalbiya, waxa la rumaynayo, cidda la tala saaranayo, acmaasha qulubta inaad wanaag noqoto, inta xumaan aad ka boodo. acmaasha qulubba acmaalba qalbiga degta xuma ah, isla weyni, kibir, dadkoo la yaso, waxaasoo dhammi waa acmaal qalbiyeed. acmaalba qalbiga gasho ah naxariis, tawaaduc, dadkoo la cafiyo, qofkoo naxariis bata, waxaasoo dhammi waa acmaal qalbi. acmaal qalbi oo kale waxaa ilaahay oo la weynayo, rasuulkiisa oo la weynayo calayhi salaatu wasalaam. waxaa ka mid ah acmaasha lisaanka, carabka acmaasha ka soo fusha oo ah inaad wardido, inaad qur-aan akhrido, inaad samaha sheegto, inaad cilmiga dadka bartid, mid adduunya mid aakhira kuu doona ahaado, wax dadka anfacaya inaad bartid. waa wax carabka lagaga shaqaysto. waxaa ka mid ah acmaal jidhka laga qabto, salaad la tukado, jihaad la galo, acmaasha jidhka laga sameeyo o dhan. waxaa ka mid ah acmaal maalka gasha, xoolo la sadaqeeyo, lala baxo, ilaahay dartii loola baxo. sidaa ogeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam si caama wuxuu u leeyahay ninkii yidhi wari waani ilaahay rasuulkiisiiyo isagoo waaninaya wuxuu ku yidhi iqtanim 5 qabla 5. 5 horteed ka faa'iidayso. waa xadiidkaynu soo sheegnay. sidaa ogeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya ninka dhallinyarada dhaqankiisu kaa noqdaa inuu yahay qof ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la yaabo siduu u dhowrsanaaday u wanaagsanaaday. waa dhallinyarada kuwa ilaahay qur-aankiisa ku tilmaamay naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq inahum fitya baa ilaahay yidhi. warkoodoo dhaban kuu sheegayaa baa ilaahay yidhi niman dhallinyaraa bay ahaayeen. maxay idhaahdeen nimankaa dhallinyarada ahi? faqaaluu rabbuna rabu samaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata. ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey fa'wuu ila alkahf yanshur lakum rabbukum min raxmatih wayuhayi' lakum min amrikum mirfaqa. maxaa ka qurux badan dhallinyaranimo iyo cibaado laysla helo? maxaa ka qurux badan dhallinyaranimo iyo wanaag laysla helo? qofkoo dhallinyar ah oo qof umman ah, qof kibray oo boodboodaya aan ahayna, qof xaqa u taagana. nebi ibraahim isagoo dhallinyaraa buu tolkii oo dhan ka hor yimi, asnaamtiiyo waxay caabudayeen. waa kuwii lahaa qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu ibraahim. waxaanu maqalnay wiil dhallinyaro asnaamtan iyo waxa kan ka warramaya burburintooda, u badheedhay xataa in la gubo. ilaahayna uu leeyahy waxaanunu qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa ibraahim. ayuha alaxiba, xadiidka kani marka uu ka warramayay acmaasha, inta badan acmaasha kale waa la xadiday. 7 la yidhi waxay hadhsanayaan carshuraxmaanka, acmaashooda kuwa kale waa la xadiday. mid cadaalad quraa lagu xadiday, mid dhowrsanaan zina uu ka dhowrsadaa lagu xadiday, mid mowqafa inuu ilmeeyo markuu ilaahay xusayaa lagu xadiday, mid waxa lagu xadiday xoolo bixin quraa lagu xadiday, qaar waxa lagu xadiday jacayl baa lagu xadiday. amaa markii ninka dhallinyaradaa laga warramayay xadba looma yeelin isaga. nashaa fii cibaadat illaahi baa la yidhi. ay mowqifuu istaagaa
isagu wuu keensanayaa meesha tan idan dadka kaloo dhan mawaaqiftoodu mawaaqif go'an inay qaataan baa la xadiday ama ninka dhallinyarada waxa la yidhi cumuuman nasha'a fi cibaadati illah nasha'a fi cibaadati illaahi waxay noqon kartaa inuu imaam caadila noqdo waxay noqon kartaa inuu kaa indhihiisu ilmeeyaan uu noqdo wuxuu noqon kartaa kan wax sadaqadaysanaya inuu noqdo wuxuu noqon karaa kan zinada iska ilaalinaya inuu noqdo wuxuu noqon karaa intanba midaan ahayn oo cibaadaadkii kala samaynaya isaga markaa looma qaydin wa biduuni xad mujarad inuu ku jiro uun wax cibaado ah ayuunbaa isaga loo go'aamiyey saasuu isagu ku helayaa baa la yidhi inuu hadhsado carshuraxmaan dee diintan islaamkaana haddaad dib ugu noqotaan raggii xambaaray ee bariya galbeedba ka riday ee cid walba ka ishortaagay ee faafiye dunida gaadhsiiyey hadda dhallinyaray ahaayeen amase u badnaayeen dee nebi maxamed baa 40 jir baa loogu waxyooday saxaabadiisuna way ka yaryaraayeen abubakar 3 sano ka sii yaraa cumar dhowr iyo 20 jir buu ahaa sacad dhowr iyo 10 jir buu ahaa cali ibn abi taalib dhowr iyo 10 jir buu ahaa mucaad ibn jabal dhowr iyo 10 jir buu ahaa zayd ibn saabit dhowr iyo 10 jir buu ahaa alarqam ibn alarqam dhowr iyo 10 jir buu ahaa haddaan tirina saxaabada intii dhalinta ahayd iyo inta kale waxaan isleeyahay waxa badan intii dhalinta ahayd dhowr iyo 10 dhowr iyo 20 bale waxa yaraa ragga 30 gaadha waxa yaraa abubakar iyo waxoogaa yaroo kale ayaa 30 jirrada soo gaadhayay idan diintan dadkii xambaaray dhallinyaray ahaayeen dhallinyaro ayay ahaayeen hadday tahay waxyi la qoro dhallinyara qoraysa kitaabka qur-aana ninkii loo xil saaray dee zayd ibnu saabit oo nin dhallinyaraa buu ahaa 60 nin hogaaminaya qur-aanka inoo qoraye kitaabkaa ilaa hadda aan isbedelin qoraalkoodii ku yaalla nin dhallinyaraa buu ahaa kuwii dagaalada gelayay ragga dhallinyaraa bay ahaayeen kuwii wax kasta qabanayay ismac minni saxaaba wuxuu leeyahay waxaa jiray niman dhallinyaro ah oo quraa la yidhaahdo oo intay yimaadaan maalintiina masaajidka habeenkiina masaajidka jooga maalintii way baxaan biyay soo keenaan oo dadka masaajidka u soo dhigaan si loogu weysaysto way baxaan way soo xaabaystaan dabeetana way soo iibiyaan xaabadaa markay iibiyaan wixii ay ka helaan bay cunno soo siiyaan ahlu sufaa masaajidka u keenaan xawaali 70 dhallinyaro ka mid ah habeenku waa cibaadaysanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxbay ka baranayaan dadka masaakiinta ah ee ahlu sufaa bay caawinayaan muslim kale masaajid ku tukada bay axsaan u samaynayaan yacni xoog furan waa dhallinyaro maxay xoog furan waxay ahaayeen mawaatintii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu istaagay oo dhamay raggii dhinac socday dhallinyaro cabaadaladu maxay ahaayeen ibnu cabbaas ibnu cumar cabdillahi ibnu camar dhallinyaro ibnu cumar waa kale kuna fi zamani rasuulillahi sal ly slm nanaamu fi lmasjid wanaqiilu fiihi wanaxnu shabaab annagu dhallinyara baanu aynu guryaba inaanay lahayn inay masaajidka iska seexan jireen buu tilmaamaya ibnu cumar masaajidkaanu inagu seexan jirnay buu leeyahy waa kuwa lagu tilmaamayo shabaab min alansaar 70 ahi oo alquraa la odhan jiray inay masaajidka joogi jireen oo maalintiina ay shaqooyinkaa qaban jireen habeenkiina ay nimankaa cibaadaysta ahaan jireen dadkana taageera ay ahaayeen idan dhallinyaradu laba cillo ay leedo labadaasaan idinka digaya ku gabagabaynaya laba cillo ayaa jira laba xanuun oo ay u baahan yihiin dadka dhallinyarada inay iska ilaaliyaan xanuun dadku inta badan wuu yaqaanaa waa suuqgalka waa inuu ninku tasayub xumaha si fudud baa loo bilaabaa inta badan one step maanta sigaarka la tijaabiya 3 casho markaad isku qasabto maalin afraadana sigaariya baad noqonaysaa khamra maalin la yara tijaabiya maalin 7 khamriya baad soo baxaysaa
suuqa habeena ma laba la tijaabiyaa bariga dambena routine walada sabtidii hadda wadada sii taagan ma noqonaysaa idan kaas waa inxiraaf waa tasayub waa in tareenka ka dhacdo haddaad sidaa uga dhacdana waxaa adag inaad soo noqoto bale waxaa laga yaabaa aakhiriya adduunba inaad baaba'do kaa inta badan dadku wuu iska waaniyaa mid dhanka kalaabaa isna jira dhallinyaradu markay cibaadada qabsadaan ay qumanaanta qabsadaan waxaa habboon iyagana in la hago aan la sii daynin in la hago waan la sii daynin qaar ba xagga kale uga dhaca maxaan uga jeednaa nolosha miisaankeeda ka luma dabeetana waxbuu tira badiya walow taacana ha noqotee dabeetana wax kaluu ku xadgudbaya مثلا عبد الله بن عمرو بن عاص به غوري سوون ان دليرا markii loo guuriyay ninkana wuxuu ahaa nin quraan akhris badan oo soom badan habeenkiina uu taagayo quraan uu akhriyaa maalintiina salaad uu habeenkiina quraan iyo salaad buu wada maalintiina waa sooman yahay inantii loo meheriyayna kanafkeeda ma taaban إلا وانن مالنا صومن هبين نتاجني أبهد بصومر وحول وربل ورما إن أنت بيقول بالور نعم الرجل هو رقصك أو في عم بيتري مسارك معنا أبا يوتل مارت وجود مرت رقنا وفي عن يحمك وشيء مايو وانا قال صومنا صلاة يهدي عبادة وتاجن خيرنا ما أقوم بالليل هاي تبيتنا النبي وشان النبي عليه الصلاة والسلام وشيار على لسانة قوة صح معها قرآن كان تقوى أخرده هو هبين كستان كتورا بوله وردمية كذا بلدي بشي مردمي قرآن كا مركز سوري مايا وان كحوق بدني إيدا إلهي رسول كسيو حوق جان كفايدته هذا دوريته كعشرة ببلدي ما إلهي رسول كسيو إيدا وحوق بدني كفايدته تضبط كي مردمي ما وحوق بدني كفايدته والمرصد 11 مردمي بلدي ما وان حوق ورهك على مرة في ملوكيري سدا عشان مرة في كتشوك waxaa lagu yiri war maanan soomaa waanan afuraa dan waxaa loo tilmaamay right way-ga isagoo soon iyo salaad iyo quraan akhris ku jira waxaa loo sheegaya xuquuq kale inay luntay maaha soon iyo salaad inay xuquuqda kale lumiso Salman al-Farisi ayaa ninkii la walaaleeyay Abu Darda Abu Ayyub al-Ansari سي أبو الدرداء أيوة ساحر هبين بويمي دبتنا وحاركي حاسكي سيو مريا اسكا كوي لغو شقي جري اسكي سيدتا دي قبر لقبابا عنو اكاين حاد عيبوي وهي تري والالكا الدنيا دان كماله آخركم مشغول سيئة مالك علي هبين كي والله ساحر إن يربى مركي لا تشوفوا سبود سحابي لو ترى صلاة بسيري حلو وار سحابك يقول صلاة لين سكسحه وكعلي أبى مركي لا تشوفوا سبود وار سحابك يقول وسحي قردم به أقول كعيمك ما لا تكاد تبي تروح كل ورد جيسو نفط دور حق بيك وقولات إذا أورن هبين أورن سوتش هذا هبين كي نفط والراحة إن إلهي عابد نفط حق بيك وقولات إلهينا حق بك وقولي خيرك أقول حق بك وقولي يموت الماء وحن حقوق مدول بالله قرب بين الجد بسوا سبحي بالله شيء النبي عليه الصلاة والسلام سلمان رمبو شيء يقولي سيدا وسلمان شيء صحة وحن قدر لي ضل يرد حق عبادة تمادانا تطرف كان كله كدعاء إنه إذا أنا تعليم تمو مسكديني وحبرا مايو أميل لو حوكسي تجمعيو ناقة قوم بمالها المرمى ما حد قوم دبتنا سوشيال كات بريسا دبتنا مسات كات نحفريسا هذا ليس بدين وحصح معها عبادة صح صلاة هذا إلى شو صوم هذا إلى شو بين هالشيء فرن شيء عبادة لكن الله شيء أكتفتي جدا هو عبادك لك قيب قاضو والدك أو صمفل مجتمعك أو صمفل ضدك وحقبه إذا وحنا لنا كسو كوبية وقتك جواز كنا بعد ما فيلا ياهي
شاب نشأ في عبادة الله با أمانا لكن لبدا تطرف من الدين تكون أمانا إن أدنى شردن one sided كدكتو ونرى شردن أتسقر وأركتو نرى شوال لينو اتحام ابتلاء قد ما أنتي نتقشاوا الله تعالى قال أنا وحن كتير ياون هالك كاني صح معها سأوجد وحن لاني تتك أمانا نورد اللي يرد إلهي عابده يا آخر أمان طالع عبادته دا سيدتك كلا تضبطها مواقف بالله سجيه يجا موقف دار الله مسجن عبادته دا مطلق بالله وها عبادته دا مطلق لو قدك بيلني إن الله شردن إلهي وهو قاميان لبدا الطرف بوا حين مركا إن الطرف كا عبادته وقدعده تطرف بحدي إن الطرف كا كلا وقدعده تطرف كوحى السببانه qofka dhalinyarada isagu iscajabiyo isku filaada waan weydiinin dadka ahlu cilmiga aqoonta dhaame agtiisa jooga aan wax weydiin way hagi lahaayeen waxa sax ah